السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيروا هذا أصحابي سين الشرق رجع إن شاء الله. سيروا هذا أصحابي جودهان وعلي السلامي ومد الصوماليات واحير بان ربع دي لا هي راهو حالها ودن بيجي جيس كأفريقيا يوتا مسلمين تا يدبك كتاغن فلسطين ينو حقا يركا الله ربا دي لا هي راهو ومد الصوماليات نعا حقا كو حقا تصاليو فحنكو رينا يا دي لا هي راهو فلسطين فلسطين ودكتهين قميستها يهودة لباتضع كوحيان هي صدع وضمدي عالمك هو خير قلبيتك هاي قال الله صدع يهودتها غيريان شعبك غير فلسطين اللي حسوق ايو يدول كودا اللي قادن ايو يبيت كيبرك هيسنا اولا دون ايو ان لقب صدقو لقد ديغو خيني صدق لقد ديغو اي دون ايان يا دنتا اي ري قلبيت كو كلي يهين يرى لهذا الروح ما يسوى الحق لها يا دنتا اي ري قلبيت كو كلي يهين وضمنا مسلم كاه فلسطين وضم مسلمة ملكا ما انت يهود دقنت هنا وحالا هيد فلسطين بلا هيد قرنية دي هوري سيدا اتكور هيسان دتك سومالية دو قرنية دي هوري dowladan falastiin dadkan falastiin dadkan yahuuda ma lahayn dhul ma lahayn waxay ahaayeen dad dhan walba laga soo ceyriyay oo dhul lahayn oo dhaqan xumo diin xumo cadaawad adduweynaha oo dhan ay u arkayeen inay yihiin niman aan diin haysanino gaal iyo islaam ba lala dhaqmi kari waayey oo dhul lahayn bay ahayd yahuudu qarniyo hore oo hadda taariikhdeeda ana hadda halkan idinka soo sheegaynin ood wada ogtihiin baa nimanka reer falastiin baa u soo dhoweeyey si bilowaatinimala ay u soo dhoweeyey oo guryahooda si kira ahaana ay ugu geli jireen markii dambe ee dadka reer galbeedka ee gaaladan hadda taageerayshay ay xoojiyeen ay hubsiyeen ay maal siiyeen ay wax walba ku taageereen taas baa maanta dhulka falastiin bay ku qabsatay yahuud maantana tii ay shalay ku garabsiinayeen bay wadamada reer galbeedkii ku garabsiinayaan ina shacabka muslimiinta ah ee reer falastiin inay dhulkoodana la qaato iyagana la xasuuqo ummaddana la tirtiro taasay ilaa weli maanta ku garab taagan tahay dowladaha reer galbeedkii ku garab taagan yihiin waa ta aan ka baqanayo mustaqbalka waxaan hadda idinku soo qaadanayaa ta aan uga baqanayo weeye ummadda soomaaliyeed inay ku dhacdo boqolkiiba sagaashan iyo shan ummadda soomaaliyeed ummadda muslimiinta ee adduweynaha ku dhaqani waxay aada uga xun yihiin dhibaatada ku dhacaysa shacabka reer falastiin qof waxaan u malayn muslim ah oon ka xumayn oon ka daqanaynin dhibaatada maanta ku dhacaysa shacabka reer falastiin ruux islaam ah oon ka daqanaynin waxaan u malayna inaan la helaynin maanta dadka soomaaliyeed aan arkayay adduweynaha iyo kuwa maanta dalkii soomaaliya jooga ee ka mudaharaadayay ee ka xumaa waxaan ogahay haddii ay maanta soomaaliya ku dhowaan lahayd inay difaaci lahayd ummadda reer falastiin iyo dhulka reer falastiin iyo baytulqudus inay ummadda soomaaliya difaaci lahayd maantana waad aragtaano adduweynihii sidau uga gabanayo iyo sidaan dadka muslimiinta ahee la xasuuqayo aan dan looga lahayn inaad haddaad muslim tahay isweydiisaa fiican haddaad soomaali tahay inaad garataa fiican danta gubaystaha iyo dabinada uu innaga laftigeena inoo dhigayo dadka inta badan ka soo warramaya dhibaatada hadda halkaa ka taagan iyo dagaalada socda iyo dhibka loo geystay shacabka reer falastiin iyo halaagga iyo dabka ku socda ummadda hadda inta badan ka soo warramaysa ee ugu badan ee ugu roon tahay b b sida soomaaligii
wax badan baynay ka soo warramaynin oo maanta Falastiin ka jira. Waxaan u malayn BBC-du waxay ka soo qaadanaysaa wararka kuwa yoga reer galbeedka ee xag jirka ama inta badan ka soo qaadanaysaa ee gaalada u heelinaya. Kolleyna waxaan u malayn ummadda Soomaaliyeed xooggoodu inay carabiga taqaano, toosna inay ugu wada xidhan yihiin baan u malaynayaa. Al Jazeera iyo kuwa sida tooska goor walba uga soo warinaya ee af carabiga wada garanaya xaalku halku marayo iyo yuhuudda waxa iyagaba ku dhacay waad la wada socotaan. Dadka yuhuudda waa la qarinayaa, kumayaal baa dhimatay, intaasoo kumayaal oo hantidoodii ah ama gaadiidkoodii ah ama diyaaradahoodii ah ama meelahoodii muhiimka ah ama dhulkoodii oo dhan dikimdaakin baa laga dhigay yuhuuddii. Wax walba oo yuhuudda ku dhacayana waan soo dhoweynayaa. Shacabka Soomaaliyeed, baa waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Kolley anigu shaqsi baan ahayo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo kordhinayaana ma jirto, cid wax iga maqlaysaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed in yar baan halkan qof walba oo xalaala uga hoga tusaalaynayaa. Waxaanu nahay dad muslima, waxaanu nahay dad aan maanta tol iyo taag aan haysanin. Waxaanu nahay dad maanta arka shacabka reer Falastiin iyo dhulka reer Falastiin ee lagu soo duulay ay gaaladii garabka ku siinayso inaa dhulka reer Falastiin la qaato baynu aragnaayo inu shaahid ka wada nahay. Innagana maanta tool fiiqxumadayna haysa iyo sida cadaawuhu inoogu xiran yahay iyo sida Itoobiya maanta iyadii unbaa Ilaahay dhabarka ka jabiyay oo kici kari leh, sidii Itoobiya loo doonayay inaa sida Falastiin laynooga dhigo ay yuhuuddu u haysato, inaa innagana laynoogu talagalsanaa inay Itoobiya sidaasoo kale inoo haysato, inoo baahdisho, in dhulkeennana inooga qaadato, innagana inoo gumaysato. Ummadda Soomaaliyeed, xaaladda qofkii maanta laga yaabo inuu waxyaalo kale ku jiro, qofkii laga yaabo inuuna dareen wadaniyadeed oo fog lahayn, aragti dheer lahayn, waxa Itoobiya iyo reer galbeedku ay isla soo qoosh-qooshayaan oo la wadwada ee waayahanba la wadwaday, mar walbana ka yara xumaanaya, haddana la wada ee go'aanka ahee u qoran inaa dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed Itoobiya la hoos geeyo, innagana sida laynagu qabsado, dantaasa reer galbeedku ay ka leeyihiin maanta dhulkeenna inay Itoobiya ayna qabsato. Waana dogaan doontaan hadday doonta Itoobiya wataas maanta oo xaaladeedu way adag tahay, awooday maanta Soomaaliya ku qabsato ma haysato, wax khariirada hoose u qoran weeye inaa dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan la wada hoos geeyo Itoobiya, wax u qoran weeye reer galbeedka iyo Itoobiyada. Innagana intii xerya laynoo kala odooday oo la yidhi intii isku qabiila iyo intii israaci kartayba Soomaaliyey maamul goboleed dhista, wax maamul isteed la yidhaahayo, wax maxay baaqir isteed la yidhaahayo, wax Puntland la yidhaahayo, wax Soomaaliland la yidhaahayo, wax Jubbaland la yidhaahayo, Jinniland oo dhan intaa samaysataan, intii israaci kartayba israac raaca baa la yidhi. Taasuna waxa weeye dalka iyo dadka sidii loo burburin lahaa ee laynooga faa'iidaysan lahaa aynu gaal iyo islaamba ugu jabi lahayn. Maamul goboleed walba iyo in yaroo iswada raacdo oo reernimo iyo qurunimo kale isu urursatayba sidii berrika maalin dantooda ay looga fushan lahaayey Itoobiya iyo wadamada reer galbeedkii danta ay leeyihiin sidii laynooga wada fushan lahaa unbaa guud ahaan lagu wada haab joogaa. Anigu hadda intii dambe een ummadda Soomaaliyeed burburkii iyo dhibaatadii iyo halaagii inagu dhacay aan arkay, waxaan is yidhi malaha maamul goboleedadani maaha faa'iiday keenayaano, malaha dadkii Soomaaliyeed ee isleynayay baa kala badbaadayo, malaha waa la wada hadlayo oo malaha ummadda Soomaaliyeed xal bay keenaysaa, kan dhaamo baan islahaa. Markaas aan dib u eegay in dadkii iyo dareenkoodii aan wada ogaaday ee dadkii shacabka ahaa iyo kuwayogii hogaamin jiray aan wada guud ahaan dusha sidaa uga wada eegay, waxaan arkaa inaynu ka dar oo dibi dhal inaynu gallay baan arkaa, ka dar oo dibi dhal inaynu gallay oo maamuladii la sameeyey laftigoodii ay noqdeen beelo hubaysan, beelo cilmiyaysan,
oo ummadii Soomaaliyeed wax faa'iido ah loo soo wada aan jirin baan anigu arkaa. Anigu waxaan ahay qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo reer ogaadeenaya oo ururka ONLF xubin ka tirsan oo ururka ONLF baan ahay. Itoobiya iyo dabinada gubeystahana in badan la soo dagaalamayay. Aqoon dheer oo Itoobiya danta ay leedahay iyo rabitaankeedana qof goor walba u soo jeeda oo u faa'iigan oo habeen iyo maalin baheegan ugu jira oo danta ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan Itoobiya ay naga leedahay arka baan ahay. Xaaladdan hadda ugu dambeysa ee arkaysaan ee cundhufay iyo caddaytu iyo ka dhacaysa ee shacabka Soomaaliyeed halkaa lagu gumaaday, maad aragteen wax maamul goboleed Soomaaliya oo ka hadlaya? Maad aragteen ama Jubbaland ha ahaato ama goboladan kale ee dhexe ha ahaato ama Hirshabeelle ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Bidlaan ha noqoto ama Soomaaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, maamul Soomaaliyeed oo ka hadlaya miyaad aragteen? Ilaan ummadaha Ilaahay markii dadkaaga la gumaadayo, marka ummadtaa meel lagu rogayo, ila waxaba la yidhaaha war ma yeelayna waxaase hal la joojiya baa la yidhaaha. Maanta Falastiin ummadda muslimiinta oo dhan bay adduunka ka wada danqanaysa. Qof walba oo muslim yahay aragtidiisa meel uu jooga buu ka soo jawaabayaa. Kii Mareykanka joogay baa ka mudaharaadaya, kii Yurub joogay baa ka mudaharaadaya, kii Afrika joogay baa ka mudaharaadaya, Eeshiya iyo Aasiya iyo adduunka oo dhan baa laga mudaharaadaya dhibka ku dhacaya Falastiin. Dhibka maanta ku dhacaya shacabka reer City ama shacabka reer Ogaadeeniya ay gumaystuhu boqolka sano haysto, ama qof Soomaali ah oo ka dhiidhii karo oo maanta deegaanada Soomaaliya ee la kala faquuqay nin walba uu meesha yare intuu isleeyahay waa kula gobol iyo waa kula reer qurun iyo reer hebel meesha lagu wada xayndaabtay, miyaad aragtaan Soomaali ka hadlaya dadka Soomaaliyeed ee City lagu xasuuqayo? Waddadii ay shalay martay Falastiin, waddaday shalay martay baynu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada haynaa. Shalay anigu haddii aan dagaalamayo onoon elefa waxaan ku xisaabtamayay inaan Soomaali weyn gaari doono. Waxaa mase arkay kuwo badan oo Soomaali ah oo Soomaalinimadiiba lagu kari laayahay ee waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ay ka mid yihiin nimanka la baxay Soomaaliland. Waxaan maqli jiray un daayeerka Ruaga wuxuu yidhi daanyeerku ragna hilibka ceydhiin dabada ku warwadhay, ragna meeluu ka gaadhuu leeyahay. Annagu ummadda Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo xor ah iyo ummad Soomaaliyeed oo la midowno naf iyo maalba waanu isoo weynay. Sidaanu Soomaali weyn ku gaari lahay maantana waad aragtaan guud ahaanteen sidaynu usii kala soconno. Maanta madaxweynaha waxaa hadli, waqooyiga Soomaaliya hadli, in Alla intii isla beel baa tihiin, difaac bay ugu jiraan cid walba oo istiraaha waxbuu qalday ciddii kale ee tiraaha ee Soomaaliya ee isleeyihiin gobol kale uu ka soo jeeda, waxaa loo weeraraya reernimaa loo weeraraya ee dantii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd iyo dalka iyo dadka sidii loo wada badbaadsan lahaa iyo maslaxadii guud iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan waa laga wada dhexbaxay. Taasina waxay idii caddaynaysaa annagii 40 sano ku dhowaad u dagaalamaynay dhulkaa Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed sideed u gaadhaan inaynan maanta ismadhaanti iyo dhigaalyo xunan aynanu haynu gacmanta ugu wada jirro gumaystaha Itoobiya iyo danaha ay leeyihiin waddamada waaweyn ee reer galbeedka. Maanta dowladda Soomaaliya iyo maamuladan iyo ummaddan la ysku wada kari laayahayna cidda ku dhex jirta ee doonaysa inayna ummadda Soomaaliyeed midoobin ee inagu dhex jirta waa la wada ogyahay. Nin waliba wuxuu ka ilaashanayaa kaa uu isleeyahay gobol buu kala soo jeeda ama reer hebel buu kuleeyahay, baa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan halkaa ina dhigta oo kayrkeed naga reebta. Maanta shacabkaas City hadda waxaa laga yaabaa dad badan inay igula yaabaan, shacabkaas City ay canfartu xasuuqayso, ay xabashidu ku daba taagan tahay, een cidna kala hadli karin, eena Soomaali xorihii uuna kala hadli karin, ee kii deegaanka uuna kala hadli karin, ee Ismaaciil Cumar Geelle uuna kala hadli karin. Waxay doonaysaa baddaa dheer, waddadaa dheer ee Jabuuti soo aada intay soo qaado Itoobiya inay xeebaha iyo halkaaba soo raacdo, berrina ummadda Soomaaliyeed oo dhan in layna wada gumeeyo. Hadda waad arkayseen maali dhaweyd
calaamadi waxa la bedelay baa la yidhi ciidamada badda ee Ethiopia. Heshiisyada waagi dhaweyd ay farmaajo iyo kooxdan abiye ay wada galeenna waa la socotaan. Anu waxaan ahay nin Soomaaliya oo gobolka ka soo jeeda ogaadeen oo nala fabaana. Danta ay Ethiopia iyo wada leeyihiin Soomaaliya oo la qaldayo iyo danta Ethiopia iyo reer galbeedka ay wada leeyihiin waxaa laga yaabaa waa dhow inaad xasuusataan haddii aan dhinto. Waxay haddaan dhinto waxaan ka cabaadeynay inu ka dagaalamaynay goor aan maanta ahayn oo Soomaaliya ay dhimataan inaad dareentaan goorta dhabarka laydinka soo galo ee ruux walba meeshiisa loogu tago ee badaha intii laynaga qabsado hub intaynu weynaa aynu isku difaacno. Maamul goboleedadan aad maanta wada kala tihiin waxaad arki doontaan goor aad sidaa maanta kuwan hadda Falastiin ka jira oo kale ee ka dagaalamaya Falastiin ee dhowrka u kala socda gruub u kala socda ee qaar islaamiyiinta lagu sheegayo ee dhowrka gruub u kala socda noocaas oo kale idinkoo aad madaki doontaan maamul goboleedadu oo hub intaad weydiin dhagaxa ku dagaalamaya maad arki doontaan. Ismaaciil Cumar Geelana ama shacabka reer Jibuutina waxaa laga yaabaa dad badan oo shacabka reer Jibuuti oo aad u jecel Ismaaciil Cumar Geele oo aad u jecel xukunkanay maanta haystaan oon arkayo kuwo badan oo goortii la hadal qaado sidii kuwii Cabdi Ilaah ilaalin jiray oo kale ummadda soo caado oo fara badan aan arko waxaad ogaan doontaan goortii intay Ethiopia waddada dheer soo qaado dadkiinaana la soo xasuuqo dhabarka la idinkaga yimaado kuwa maanta canfarteehe idinkula nool Jibuuti iyo oromada Jibuuti idinkula nool iyo xabashida Jibuuti idinkula nool iyo kuwa dambe ee soo qulqulaya ee waddada laydinku soo furayo waxaad ogaan doontaan goor aad dabarka ka jabteen oo idaan isu soo qaadi karaynin baad ogaan doontaan shacabka reer Jibuutiyo. Maad u malaynaysaan anugu nin reer ogaadeen iyo oo nila fabaan ahay maad u malaynaysaan inaan anugu dan idinkale ahay oo idinka doonayo adduun inaan idinka doonayo maad u malaynaysaan. Waxaad la hadli kari weydeen Ethiopia oo maanta dhabarka ka jaban oo Ilaahay xaaladdeeda ogyahay baad kala hadli kari weydeen shacabkiina lagu xasuuqayo candhuufi iyo cadaydu dhulkoodiina la qaatay ee sida maanta Falastiin oo kale ah Ilaahay iyo annaga un mooye oo weliba ummad yar mooye ummaddii Soomaaliyeedna aynay ogeyn Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jibuutina aynay ogeyn xaaladda halkaa ka dhacday iyo halaaga halkaa ka dhacay iyo ummadda maanta inteedii baaqiga ahayd ee la dilin bacadka wada taagan hooyooyinkoodii iyo ehelkoodii oo dhanna la wada xasuuqay wada cillada taagan maanta ma aragtaan oo way idinku jirtaayo fursad baad haysataan. Fursad baad haysataan reer Jibuutiyo qofkuna maanninka uu fursadda haysto ee Ilaahay isu saaray bilowaadni baynu nahay oo ma garanno qofku goorta uu bannaanka u soo baxo cidlo ku dhaco unbuu ogaadaa Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo xaqa ka wada maqanayo Soomaalinimada iyo wanaagu waxay leedahay goortaan buu ogaadaa. Annagu haddii aanu nahay ururka ONLF waxaanu ognahay Soomaalinimada, waxaanu ognahay muwaadinimada, waxaanu ognahay toolfiiqda iyo ummadda Soomaaliyeed sida loo ururiyo iyo sida dhulka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed loo difaaco. Boqol qarni baana la soo dhiibay oo gobol walba oo Soomaaliyeed ayna soo dhiibtay oo Ismaaciil Cumar Geele ninkiina baray baa ahaa ummadda Soomaaliyeed in Ethiopiana laga gato. Maantana weli waxaanu taagannahay war dalka iyo dadka hala badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeedu wallaahi wabillaahi watallaahi Falastiin maanta soo halaakuma socdo soo gumaysta ma boobayo dhulkoodiina lagama qaadanin Baytul Qudus iyo Baytkii Barakaysnaana maanta gaalo qurmuuni maali walba ma dhexgelayso Baytkii Barakaysnaana ma doonayso inay burburiso oo kiniisada ka dhigto soo ma doonayso dhulkii reer Falastiin oo dhan soo lagama barakicinin ummaddii reer Falastiin oo dhan soo lama xasuuqayo oo kama naxsanin oo kama dhibaataysanin Soomaaliye wallaahi wabillaahi watallaahi birrika maal innaga ka rajo xumaan doona waddada aynu maanta wada hawahayna guud ahaanteenna waa lagu wada jabi doonaa. Weligiin ba xerya kala oodoota ama xeryuhu gumaystuhu idinku wada yeedhyeedho oo idii kala sheeg sheegay kala aaminsanaada
هذا أنا أقول لك أيبا أقادين يا أمن سنادو وأنا أمن سنانين وضن كان إني قبيست وبحيي إن أن ضنطا أن ليه أي تهي إن أن وضن كاقو إيتوبيا قورتان كاقو أنا إن أن سوماليوين كبير وهدف كي يكايهي سومالي ده أن كل سعودينا أي مانت هير كاد أركتين مرايسو شلين أي هير كاد أركي أي مرايسو إيتوبيا قدنيسي oo isla haw iska soo bogsan doonaan oo iska soo kabsan doonaan maantana wadiiqadii iyo tu ka sii xunun adaysan walla gooran maanta hayn baad ummada Soomaaliyeed ay walla wada qoomay doona haddana waxaan idii sheegaya Soomaali qofkii Soomaaliye ah waxaan ku sheegaya Islaam ah xaaladdaas cundufay cadayto waxaan noqon doontaa meesha ummada Soomaaliyeed oo dhan laga soo galo ila doonaya iyaga ordaya ma islaahaydan marka war xaqan iyo ama xaq xeebta waxay mari xaq caasimadii ku horeen ama xaqan iyo waxay ku horeen billaan ma islaahaydan ama waxay ku horeen ma islaahaydan Soomaaliland meesha lagu horeenaya Itoobiya doonaysa inay soo qabsato Djibouti way iga soo taariikhiga hadalkaas Ismaaciil Umar Gelaal ogaade hoggiisa la ogaade dhan walba intii laga maray baa waxa la arkay qof kaga digiga xanaya oo ummada Soomaaliyeed dhi walba hadii lagu sameeyo aan ka daqanaynin oo kuwii jaarnimo ugu xigay aan ka daqanaynin oo kuwii Soomaalinimo ugu xigay aan ka daqanaynin markii la arkay baa waxa la doonayaa wadada dheer ee Djibouti aad intii la soo maro oo dhulka Canfar iyo Itoobiyaanka kala la soo siiyo Soomaalidana dhibiga loo soo qoro ina xeebaha Soomaaliya halkeen laga yibaato maanta gobolladii ogaadeen yana intii hadda in cagjir uu yimid meesha Itoobiya heshiiska lala galay ee oo la faygudaha gashay dhulkii ogaadeen yaa ee lagu arki karaynin Habashi magaalooyinka yaryar iyo gobollada meelaha aan Soomaalidu ay joogto ayaan lagu dhaxarki karaynin oo nin ciidana mooyey dad shacabi aan isku aamini karaynin oo Itoobiyaani oona la finta Itoobiya heshiiska la gashay ee in cagjir meesha yimid guud ahaan dalka ogaadeen oo dhan maanta geed walba iyo guri walba oo istaagto waxa taagan Itoobiya baa taagan shacaba laba sano oo dambe haddii maanta in cagjir uu soo noqdana aad iga soo taariikhiya in cagjir haduu soo noqdo oo xilka ku soo noqdo guud ahaan gobolka ama Soomaali galbeed ama Soomaali isteed saa u taqaanaan waxa inagaga badan doona Itoobiyaanka shacabka ah ee degan ee tuulooyinka degan ee magaalooyinka degan ee miyiga degi doona ee dhul iyo meel walba inagu qabsan doona ma badan doona hadii la soo saameelo dhulka Soomaalida ogaadeen hadii la soo saameelo oromada iyo xabashidii iyo binishaan guushe iyo nimankan dhabuubka ah hadda laygu yiri wadankiiba way qaateen iyo saa laynoo ugu soo harqiyo gobol walba oo maanta ummada Soomaaliyeed ee la kala gooyay gobol walba oo ku qumaan kaga qumanahay degmo walba oo kaga qumanahay qoomiyadda halkaan ugu soo fariisata unbaa qoomiyadda kale unbaa ku fariisan doontana Soomaalida kalena ku soo fariisan doonta wallaahi danta Itoobiya leedahay wallaahi danta Itoobiya iyo reer galbeedka hormuudka ka yahay danta ay leeyihiin oo Ingiriiska ugu weyn yahay danta ay leeyihiin ina maanta dadkan jooga ee maanta nool ee ama xilka haya ama meesha maanta jooga ee muwaadinkii danta Itoobiya iyo danaha la inaga leeyahay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed laga leeyahay wallaahi inay fahmi kareen weligii bay su'aal arooda oo intaad beela beela iyo isu disheen ama maamul goboleeda iyo inay isku xigaad Soomaaliya isu wada dildisheen calool xuma halkaa isugu wada haya gooran maanta hayn baa farta dhexda ka wada cuni doontaan hadda canfartu waxay ku ballansan tahay aad ii dhageysta canfartu waxay ku ballansan tahay iyo xabashidu waxay ku ballansan yihiin goorta ay rabadaantu dhammaatay ku ballansanaayeen in dagaalka la soo qaado
weyna waxaa laga yaabaa dhinaca canfarta inaa weli ciiddii iyo layskaga sii jiraa laga yaabaa, balse hadda ciiddu markay caadu u dhammaato waxaad eegi doontaan dagaalka cusub ee canfar iyo xabashi oo wada socotaay ay ku soo qaadaan shacabka reer City iyo sida dhulkaa loo doonayo in loo qaato ee Jibuuti iyo xeebahaas ilaa Somaliland iyo ilaa iyo Puntland iyo xeebta dheer ee Soomaaliya afarteeda geesba waxaad arki doontaan iyagoo la geeyey maraakiibta iyo ciidamada badda ee Itoobiya loogu talagalay. Ciidamadana waa laynagu soo dayn doonaa markaad madaxa dhaqaajisaanna waa laydin rushayn doonaa iyo diyaaradaha laydinku rushayn doonaa. Markaad adduweynaha iyo ummadaha Islaamka aad ku cabaadaanna inta muslimkiina waanu cambaarayna unbay odhan doontaa. Inta gaalada ahee Maraykanka iyo midowga reer Yurubna waxay odhan doonaan sida ay maanta ay u taageerayaan kuwa Falastiin laynaya, noocoon bay udiitay umay u taageeri doonaan ariga soo taariikhiya Soomaaliyeey. iga soo taariikhiya Soomaaliyeey. anigu wadaadka weyne waxaan ahay berriba maalinba ka dhiban kare ee caawaba dhiban kare ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanna meel lakama rabo inaan xil ka qabto oo wax ka noqdo meel lakama rabo. Facebook iyo meel aan ka soo hadlana dadka Twitterka iyo meelaha wax kaga raadiya risq kaga raadiyana may. Waxaan ahay nin xubin ah oo aan ila fogo goor walba ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaas la haysta Itoobiya haysato mar walba meel walba oo dhibaato ka jirto ka danqada un baan ahay oo isu arka inaan maanta dhan walba inaan ka toliya taagba lahay oona Soomaali caadi ahaanan haysanin, ummad midaysanaana haysanin. Cadaawaha maanta dalkaygii iyo dadkaygii meel walba ku boobaya iyo kuwa maanta xilka maanta jooga ay nin walba sida kursigiisa uunu ilaashanayo uyaa kula difaaco oo reer Hebel iyo reer Qurunayda unayo taa keliya ma aniga ay dhibaysa. Soomaaliya haddaad maanta qofkii Islaam ahow haddaad maanta Falastiin ka danqanayso aad baad u fiican tahay. Ta adiga ku haysatana waa inaad ogaato iyo danta lagaalaya ee reer galbeedku ka leeyihiin ee Itoobiya la doonayo dhulka Soomaaliyeed oo dhan in lagu saameelo oo lagu qaato ee waddada dheer ee maanta Jibuuti gasho lasoo qaadayo ee dadka lasoo buufinayo. Soomaaliya ogaado oo haddaad dad muwaadiniin ahoo Soomaali oo xalaal ayaa tihiin Soomaali meel walba joogto ah ka kacdo hayso gaato maanta halka ay ku sii socoto hayso gaato waxba reer iyo qurun wallahi inuu waxba inoo qabanayn. Reer Hebel baan ahay, awood baan leeyahay, laan dheeraanahay, waxba ii qaban mayso. Adeer waxaa laan dheera ah ninkii ummaddiisa Soomaaliyeed ay u midaysan tahay, ayna afka ahayn ay uurka ka tahay, ee dalkiisa iyo dadkiisaba ka wada danqanaya, ee isla sideed ummadda Soomaaliyeed u ururisaa, sideed sharafta maanta Soomaaliyeed ee dhulka ku dhacday sideed u soo qaadaa, ee ninka xun ee meesha ka hadlaya aan ka ficil qaadanin. Inta badan innaga unbaaba isqurminno oo maanta ruux islahaa wanaag samee waa wuxuu arkayaa nin qurun samaynayo oo meelo aan lagaba eegin inuu sidaa u dhex walaaqanayo oo reer iyo qurun intuu galay la adeer kuwaygaanan adeer laandheera ku hayo isku difaacayaalaho laabta garaacayo unbuu arkayaa. Markaasuu kii kalena sidii gabadh yaro fooday oo dhuuci leh oo rajo abuu ka ficil qaadanayaayo isna wuu la qurmayaayo wuxuu walaaqi karo dhan buu walaaqayaa. Ee danta ay reer galbeedku inaga leeyihiin ogaada inaynu Falastiin tuun nahay ogaada Soomaaliya. Wallaahi anigaas oo naftahay boqolka qarni dagaalamay ee dhulkaas Soomaaliyeed ee maqan u dagaalamay ee gobonimo doonka ahaa iyo maanta Soomaali aniga iyo Soomaalida ii weynayd inaanaan isdhaamin bay Ilaahay igoogyahay. Maxaa ina cagjira hadda waa loo yeedhi karaa, kuwan maamul goboleedadana waa loo yeedhi karaa, Itoobiya u yeedhi kartaa. Mid walibana marka loo yeedhi ee la yidhaaha si degdega ku soo bax, hal daqiiqo ma daba mari karo ballanta. Hal daqiiqo qof Soomaali aho Itoobiya intee la soo hadasho hal daqiiqo ballanta daba mari karaa, wallaahi inagu jira. Markii wax loo sheegana ummadda Soomaaliyeed wax filin ahoo kore un buu sheegi ee danta dalka iyo dadka laga leeyahay waxba u sheegi maayo. Nin walba oo ama maamul madaxweyne ka ah
أما مدحونا كلا أو جودة بقى وصيدة فرماشة أو كلا ما أنت ضلك الصومالية يا ضدك الصومالية ضن تعير هير قلبيت كي يتوب يكلا يهين يا هلك على ينقو وضو نيو اللي بو أركع نيو اللي بما أنت وحي سوحو أركع ود لأنت الصومالي ذو أركع نيو اللي بوحي صرنا يا هبدا ذو حاشك تو أو ترى هو الصومالي يقول إنه يسود دولة ضلك يا ضدك بوالا قبصنا يا أرمي أرمي كوي كلاي ما ملضها أرمي كارع عن إثيوبيا أدي كان الله عنا أرمى عبد كرسي جاء جبوا ويدايوت نرس قيس ونسك جوي عن نقطة ورا ذي رمضة الإله هيبا أُشرى أما إلههم ببريك ما لسيم ونوران دونه أدي كرسي جاء عن إسكه يسوع إنت هاي ريا دلالك هاي عن إسكي إريو إن هذا سلالة هو كل ريا هيبا اللي ماشي إسكو دفاع عن بالله أم إسلي هني جودهان ومضة ما أنت مضحة ومضة الصومالي ضوء أما صومرتي ضن تضلك يا ضدك اللي قال إياه أي توبي يكلا يين رجال قلبيت كوي يوجي إن أنا ما أنت فلسطين أي نان كرة شاف يعني ويوجي مش شيء كرامتي سيدنا نو شيء يو مش شيء كرام أنا قوم مدى الصومالية أنا لف عن كتير سنة هاي ونحب أنا لف عن هاي أو ريال تنسنا حب أنا لف عن هاي ودار سنة أنا هاي أنا لف كمرة بينا نحل وين كقبت كمرة بو طل صوماليا ذو كلا إنا وح كقبت أون حل كقبت كمرة بو مر والب وحن هيج نوجيرا ومضى صوماليا يقول كا صوماليا ذا مكان إنا النفط إذا إيه مال كي يقوب هي هيج نوجيرا ومضى صوماليا ذا نسكو أركت ذا وضيع لنا هاي إيه بل سيد وح سكو سودا دوان لها أن سلص أورورين لها إن نسفهم لها إن بين الدون كبهذا كلاه أنت بدن وحي بيير كان هنا والنا يقف والنا غير بدن بوحي رواك وذاتك والله اللي فيك قلك أنا وحن كعب هذا ما أنت أنا جو قربة شوقة أندل كين شوقة ما أنت كون ديمانين حد يس حالة دحما تو يا هدي جور والبو أمرقات أنا يا حب بنا هاي صوب حد يلا يده أنا حبيت أقول يا أنديار وجو هاي حبين يا مالي بين النفط إذا يا مالك هي أهرة ومضى صوماليه تد كي يجيب عن هذا بلاه صومالي وين بالله ما أنت وحن أرد الله ما أنت وحن أرد الله صومالي حديد تد صوماليه ذو دل يرى هو نول هدي كيران ويدون كون نول حدا قبل كان ما أنت كسر شيء ذي إثيوبيا هاي سطو تد دل يرى هو نول أو صوماليه هدي كيران gudahan gobolada Soomaaliya oo dhan umad nool oo dhalinyaray oo ubixii haday jirto waxaan oran lahaa warintaadi sababsheen dalka iyo dadka maanta weerar cusub baa jiray oo Itoobiya waxay doonaysa xagga iyo Jabuuti intay naga soo gasho dalka in la qabsado la rabaay war dhalinyaray sababilo waxaan oran lahaa jabhad cusub aad arino sameey oo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo oo sidii SWL oo kala تضل يروح سيدي اس ويلو كلا او جبهات عصبه او سومالوين او دنكا كوبان الا ما انت نينك والبا او سومالي هو ودني هو كلا غرانيو اما سومالي لا شيغو اما بيد لا شيغو اما قل مدوك شيغو اما هير شبا لا شيغو اما غبلان دحيو الا مقدشي يو الا جوب لا شيغو اما ان اف دي شيغو اما اوغادين يا شيغو اما جيبوتي شيغو قف والبا او سومالي او ما انت مرحله ده اينو كجيره واد اوغتاي تضل يروها أوبحة أما دد ودنين هو حكرانية أو ما أنت أمضى يا ذلك جودهان يسوي ذا تاجة أو ما ملضى إيو ما ملضى أنا أمضى كبد بادية إتوبيا يرهر قلبيات كنت أنت عي وطعنا ذلك كبد بادية أو سيد إسوا يلا كلوها أمضى يسوي تاجة للأية نقول بروح إلى شنيا ما مل قبلات يربو إلى شنيا ما مل قبلات كايري نقول كاسو ما ليه ذا دين عاكلا دي لقادنا يدن كمالي كوا إثيوبيا أي هاي ستة سودي بهدي لي راهو بسودي بيا هدي لي راهو كوا إثيوبيا هاي ستة با ما أنت الله حسوق يا حقا سنة الله صوص عليا ولا ينسوق لي يا وما دا دع سنة عدور بالي دو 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 ما دا دع سنة قف صومالي لما هين لسوق لي يا
نيو اللي بقول حلوة يا هذا إيرلندير أنا هيو بنام بندقي نير خير شو بالله أنا بانه نير خير جل مدوقة بانه نين وحنا هير خير شبه الله نين وحنا هير بالله أنا هو إيرلندير نين وحنا هير إيرلندير هو خير سومالي لنا سومالي إذا إننا قوم باي سب وطينة مشين كلاي نور دقة يضبان كأين كتش رولاين إذا نسوي marka hadayno falastiin walaalayaal oo ka xunahay kuwa maanta ku daba jira ee berrika maali dhagaxna waayi doona inaga weey dhagaxay ku tuuraan iyo muslimiin badan oo sidan hadda falastiin dhibaato ku dhacaysa wadamo badan oo carab ay goortii ay dhibaato ku dhacday goorta halaag iyo dhibaato laga joojiyo dhaqaaleeyba u geeyaano wadankiiba dib u dhisaano wadankiiba dib u soo kabtaa waad aragtaa maan u maleynaya falastiin oo waligeed halaag ku socday أنت جوري الدباقة هي عدون ككتاجا وضركتان وجمحمي إلى هذا هو بركة إلى هنا ها حرية وضركتان أنت الدباق كتاجا النجا هدي حيبها الله النجا قبصته ويتوب حيبها قبصته أو مريكا كهير هر قلبات كو أسد هذا يكون كتاجر يا ويكتاجر يعني أي دهان يتوب يا ذر يدا استفاع سأون أمر والبي دهان سيدنا كون أوكله innaga ilaahay mooyee cid ino gargaari ma jirto carab inaga naxin ma jirto islaam kale oo inaga naxin ma jiro meelaynu wax kale soo degayna ma helayno badiiba la inaga qabsan dhagaxna waxba iskaga celin mayno inagoo hubaysanayno itoobiya iska wad celin laanaynu wada naagaynaynaahay ma inagoo dhagax qaadanay baynu wax iska celin baad u malaynaysaan soomaaliyeey ilaahay baa idinku dheeri nin walba waa laabta garaac oo laandheeraanahay dhe لاندرا هذا روحه أمانته إنك عنده فيها عديت وكه الله. الإسماعيل البرجل السجى أمانته الصومالي وقط تنروني. السجى الصومالي وقط تنرون إسماعيل البرجلي. شار نمنه وقول حيجة. صومالي نمنه وقول حيجة. ده اللي نمنه وقول حيجة. عر إتوبيا هكلا هالله هيدا وردت كهال كات كل دقن. وردت صومالي هذه يدد عنفرة. جبوتي هدان إنها عنفرة يو يوحن الله إنها يو يا صومالي بوانو لينهاي إثيوبيا يدك يجي بعض سكود ريسان حدو أغلى ليه يهي أما إلى هاي حين يصينا يا مكرتي يا رجاني ما وصينا يا زبعي البرجيل إثيوبيا ما أنت فرب وير يري لها أردن تاية تكدا مكشر لها يو وعج تبلين لها يو حور الله ذروح حض ودانا نقوم يجيري صومالي نم يجيليسو صومالي وين بين الكسر وشين نايو حدي أي حالة ضيض حماتو هذا الصومالي أردن ضل يدد تونا مكل اللي هني تقالك وان سوود قلب اور الله انت كليت ايتوبيا دبرك كو جبين لاي دبرك كو جبين لاي ري قلبيد كو دنا اي اوغان لهاين دنت اي نغلا هيد بقول قرنيو دنبه هدي كو قادو تخيتا ان ان امده سومالي لا غوبيسن كريم بي اوغان لهاي اسماعيل عمر قال لو حلو ديستي ميشا لوغو هي ماد غرانيسان دلالك ددك يا ددك سومالييد با لوغو هيستا ميش نين ان نغه هريو او فغوي dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhun loo soo maro oo lagu gumeysto oo la inagu furfuro oo la inagu dhaxgalo weeye Ismaaciil Cumar Geed maanta waxa aan oran lahaa ruux weyn weeye oo waqti ku jira waxa laga yaabaa aqli badan inuu maanta hoos marayo oo ka nusqaamay baa laga yaabaa kuwa maanta si ku dhow ee hareerihiisa toban ee la taliyaashkiisa dhibaatada kuwaas u soo jiidaya oo sidaa dhadahaya oo danaha reer galbeedka iyo danta Itoobiya u fulinaya Ilaahay baa ku dhaariyay maanta Jibuuti Ilaahay baa ku dhaariyay maanta Jibuuti shacab qofka shacabka ee reer Jibuuti goow Ilaahay baa ku dhaariyay maanta Jibuuti iyo maxay isdhaamaan iyo jigjiga maxay isdhaamaan jigjiga gumeysti baa haysta meelaanu ka marraanu laanahayna qoomiyadihii Itoobiya mana hadli karo goortii aanu dagaalamaynayn xabada sanka ka gelinaynay dadka shacabkii sidanba naguma ahayn maantase intaan heshiiska galay dhuuxay noo gashay Itoobiya qofka maantase Jibuuti jooga uu arkaa caasimadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii Jibuuti inuu meelu ka mari laayahay shacabka reer Itoobiya
qofka reer jabuutiga inuuna maanta iska celin karin inuuna odhan karin war dalka iyaga iyo dadka iyaga maxaad ka soo doonteen ka noqdo inuuna odhan karin qofka soomaaliga ahe maanta ka yimaada ogaadeen iyo ka yimaada ama waqooyiga ka soo gala ama soomaali weyn ka yimaadana waxaa laga yaabaa kuwa ciidamadoodii inay qaqabtaan oy tarxiilaan bal innagii baan gumaystihii baan waxaan gumaystihiina walaalaynu ka dhiganaynaa soomaaligiina waxaynu ka dhiganaynaa shisheeye haddaynu meel walba joognaynu soomaalina qarnigan maanta la joogo qof walba oo soomaaliho wax kala garanayo oo damiirkiisu nool yahay oo maskaxdiisu fadhido oo dal iyo dad soomaaliyeed oo midaysan oo wanaagsan doonayay wallaahi adduunka tan wuu ku waalanayaa marka ummadda soomaaliyeed oo dhan aan meel walba diiradda saa u saartay aad wax qiimayso nin waliba wuxuu jecel yahay ummaddiisa iyo dalkiisa oo wanaagsan dadkaaga oo wanaagsan buu ruux waliba jecel yahay dalkaaga oo horumarsan buu ruux waliba jecel yahay ruux walba haddii la odhan lahaa maanta dalkaaga iyo dadkaaga sideed ka dhigi lahayd nin walba wuxuu odhan lahaa sida ama Maraykanka ama maanta Turkigu ay higsanayaan baan ka dhigi lahaa buu odhanayaa calooshiisa iyo hoostiisa marka loo dhaadhacana nin walba reer iyo wuxuu aaminsan yahay reer qurun iyo reer hebel iska celi iyo hebel waa reer hebel iyo dan kaluu kaaleen yahay iyo idinku cadaawad idii hayaayo meelba idinku wadaa oo idinku ridayaa unbaynu wada leenna waxaasoo dhan waa dabargo-eyna weyn waxaynu ka dhimannay Soomaali haddaynu nahay culumaynu ka dhimannay culumo intay ummadda dhex roorto oy wacyi geliso oy waaniso maanta gobol walba oy Soomaali leedahay intay isaga timaado culumo gobol walba intay tagto oo Soomaaliyeed si Ilaahay dartii oo mutatawacnimo meel walba intay ummadda u dhex qaadaan inay Ilaahay dartii ummadda u wacdiyaan oo isu waaniyaan oo Ilaahan wax walbood caloosha isugu haysaan iyo dhib walba iyo dil walbood isu soo geysateen Soomaaliye ilaahay dartii isu saamaxa inay yidhaahaan ay ummadda marka hore ay gacmaha isu saaraan bay culimmadii soomaaliyeed bay keri kari weydo cilmigan iyo diinta ilaahay saaray inay waajibkeeda iska ridaan oo aakhariya adduunba ay ku faa'iidaan bay culimmadii soomaaliyeed kari kari laada nin waliba wuxuu leeyahay wadaad baan ahay sheekh baan ahay buu nin waliba leeyahay guriga uu maanta ku jiro nin walba oo sheekh oo soomaaliya gurigu ku jiro diinta ilaahay uu saaray lama dhaafayo haddaa baladigii oo wadaada ummaddaadi iyo dalkaagii oo baaba'aya ummaddaadii oo meel halaaga ku sii daadanaysa haddaad aragto ood sheekh tahay oo diinta ilaahay xambaarsan tahay oo wax kuu dhiman una jirin haddaad gurigaaga un la fadhido oo dalkaagii iyo dadkaagii maanta aad ku badbaadin weydo taadar ma kitaab baa tahay kitaabka unba masaajideeda yaalle culummada ugu daran ee dhimatay waa culummada maanta ka soo jeeda gobollada ogaadeen culummada ka soo jeeda culummaba lama odhan karaba wallaahi maanta culummada ogaadeen iyo ka soo jeeda ninka wadaadka ahe qaariga ee maanta gobollada ogaadeen iyo jooga ilaahay baa si kulli la xisaabtamiye anigu waxaan leeyahay wallaahi billaahi tallaahi inuu ku guban doona diinta meel aad arkaysa ummaddaadi oo dab ku socdo meel aad arkaysa halaag iyo diin darro iyo kaafur ku haysto oo wax walba gobolkaagi iyo dalkaagiiba ku samaynaya una qofka wadaadkii ummaddiisiina ka wacdii karin waxay diinta ilaahayna faraysana una ummadda fari karin gaalkiina fadhiga uga kacaya baasaman aakhir baan umalaynaya soomaaliya oo dhan bay maanta culummadu ay maanta heerkayna wada dhigtay maanta wadaadyadan waaweyn ee wada magaca leh ee soomaaliyeed ee gobol walba iyo degmo walba jooga hadday si ilaahay dartii intay u wada hadlaan ay u wada dhaqaaqaan si ilaahay dartii iyo hogurufa oo gobol walba iyo degmo walba oy soomaali leedahay ay wada maraan oo ilaahaan war burbur baa inagu dhacay war weyn isku rogmanay war ciddii dhibaatay noo soo noqon mayse war dowladii iyo maamulo iyo ummad isu soo keen maslixdo oo ummaddan isu soo dhaweysa waa la waayey war ilaahay dartii isu saamaxa oo odayaasha iyo culummadu intay reeraha o dhan isu soo ururiso ina gacmaha la isu saara culummadii xitaa way gabtay diintiina way la gabeen.
diintiina xitaa culummadii waa inala gabeen. Kuwan kale ee hogaamiyaha, kuwa yawan kale ee meel walba Soomaaliya ka joogaan, kuwa yawan kale ee culummada, kuwa yawan kale ee magaraadada ama ugaasada ama ummadda indhaheeda ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga, guud ahaantood kuwa noocaas oo dhan ee odayaal dhaqameedka ee ummadda indhaheeda oo dhani waxay gacanta u wada galeen kuwa ama hogaamiye kooxeedyada ee maamulada jooga ama kuwa meel baanu joognaayo dowlad baanu nahayle, kuwa unbay gacanta u wada galeeno goorta cidi bujo afka ka tidhaahaba, kuwa unbay dowladda u yeedhi oo waxaga unbay jeebka loo gelino. Nin waliba reerkii iyo dadkii lalahaa waad ka soo jeedi, unbu wuxuu sheegiyo nin waliba wuxuu ilaan wax kale oo dhan maanta waynu ka wada tagnay, nin walba wuxuu ilaashanaya qurun iyo reebel umayna ilaashanaynaa. Mustaqbalka Soomaaliya meeshaad ku dhacdaan walle u bille oo talle waa la isu ogaan doonaa. Guud ahaanteed maanta isma dhaanne cafan iga raali hada guud ahaanteed maanta Soomaaliya isma dhaanne. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ah ama qofka aan waaguba u beriyin inuu isleeyahay maanta kuwaas Soomaalida ogaadeeniya ama Soomaali galbeed ama Soomaali isteesa u taqaano inaas tirahaan maanta haddaa Hargeysa joogto ama aad Jubbaland joogto ama aad Buurlaan joogto ama gobolladan dhexe iyo Hirshabeel iyo maamulada oo dhan meel walba baad ka joogtid, haddaad meelaha kale joogto, dad badan baa laga yaabaa inuu isleeyahay kuwa ay Itoobiya guumaysato waa daantaa. Waxaase fiicnaan lahayd inay hooggooda ogaadeen oo Soomaalinimo wax u dhaama inuuna jirin. Haddiise si Ilaahay dartiiya intaynu urur u samaysanno sidii SOL oo kale ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada badbaadiya, oo qof walba la dhaariyo, oo qabiil laga dhaariyo, oo qadiyad ummad Soomaaliyeed loo dhaariyo, meel baynu gaadhaynaa? Haddii kale wallaahi wabillaahi watallaahi inaynu gaal iyo Islaamba u jabi doonaa. Kamaanta laandheeraha sheeganaya ee Jabuuti ku noolow, kamaanta Soomaalilan sheeganaya ee laandheeraha sheeganayow ee Soomaalida u caga jugleynow, kamaanta Buurlaan sheeganaya ee laandheeraha isna sheeganayow, dhammaan guud ahaantiin dadkiina wada laandheerayaasha axaad ogaan doontaan ciidamadan la diyaariyey Itoobiya diyaarisay ee maalinka dhaweyd aad arkayseen ee magacii baanu ka bedelay ay lahaayeen ee shaaracyada lasoo wada dhigay, goorta intay Jabuuti soo galaan xeebtaa dheer lasoo raaco maraakiibtii loo keeno ilaa iyo Jubbaland iyo ilaa iyo Jabuuti ay isxidhaan ciidamada Itoobiya ee badda loogu talagalay, maanta gobolladii ogaadeeniyana geed iyo guri meel alla meel aad cag dhigta aadan helaynin ee Itoobiya shacabkeedii oo dhanna lagu soo harqiyey, dhulkaasuna markuuna qaadi waayo uu daadkaasu nafuulo uu qaadi waayo laydinku soo burqado ciidamadii Itoobiyana ay badda galaan, goortaasaynu iswaraysan doonaa? Kulley inaan noolaanayo Ilaahay baa yaqaana. Soomaali se iska badbaadin karta anigu ma arko. Waxay ku dhimatayna qabiil bay ku dhimatay. Maanta waan arkay haddii aan maanta Jabuuti hadal qaado malaayiin Jabuutiyaan ay soo caay, haddaan maanta hadal qaado waqooyiga Soomaaliya, haddaan Soomaaliland haddaan soo hadal qaado malaayiin gobolka ka soo jeeda ay soo caay oo reernimo ku ilaalinaysa kuwaas, Buurlaan sidaasoo kale, maamul walba sidaasoo kale, ilaa Jubbaland, kuwa maanta ogaadeen iyo guumaystuhu haysto gobol walba oo soo hadal qaado waa sidaasoo kale, gobollada ogaadeen iyo maanta wayba ka sii daran yihiino guumaystihii baa intuu dhuuxa iyo lafahaba jabiyey oo qof walba fikir iyo qalad xun loo dhiibay baa maanta haddaad gobol wax ka sheegsatiraaho balaayaasaa kugu soo boodaysa. Maanta meesha ugu daran ee quruntay ee gobollada ugu daran waa Dhagax Buur. Goor walba oon hadal qaadayo oon taabanayo waxaan sheegaa inaan ahay nin Maxamed Weyre Cabdixuseen la yidhaaho, inaan ahay nin reer Dhagax Buura, inaa kan qurunka ahayd maanta ku daba dhimanaysaan eed xitaa qadiyadii kuwii oon lafta ahaayo u haystayow qadiyadoodii uga lumadow aad maanta aad u qurunteen inaan nin reer Dhagax Buur ahay baan goor walba u sheegaa. Waxaasna waxaan sidaa u leeyahay
Soomaali baan ogahay sida dhuuxa uga jabtay baan ogahay. Nin Soomaali ah xalaali maanta intuu halkaa isu soo taago oo xaq sheego uu Ilaahay dartii iyo dalkaaga iyo dadkaaga ugu dhimay yidhaaho oo qabiil ka dhaaro qarinimo Soomaaliyeed u dhaaro qofkii yidhaah ummadda Soomaaliyeed hadduu xaq sheego kama badbaadin. Waxaana waxaa ku gaasaynaya kuwan kuraasida jooga iyo kuwa ay sii dirsadeen oo waxoogaa dhunquluuliya qaata unbaa ku gaasaynaya. Markay ummaddii aragto qofkii oo la wada caadayo waxaa la odhan un cid kalaa malaha isagana soo dirsatay wuxuu sheegayay malaha xaqba maahayn malaha been buu baydii sheegayay. War wallaahi anaa idi Ilaahay magaciidii ku dhaartay Ilaahay magaci anaa idi ku dhaartay aniga oo qof reer ugaadeen iyo oonalafa oo xubin oonalafa oo qadiyadaas iyo ummadda u dhaartay oo qabiil ka dhaartay oo qarannimo u dhaartay Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Wallaahi maanta ka maanta gobol walba oo Soomaali leedahay jooga iyo ka maanta gumaystuhu haysto inaana kala jeclayn. Inkastoon idin ka jecelahay qofkii qadiyadaas oo nila faysta aan idin ka jecelahay sababta aan idin ka jecelahayna oo nila waxay ka dhaaratay qabiil qaran bay u dhaaratay Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed bay u dhaaratay ina aayaheeda iyo masiirkeeda ay ka tashato. Qofkii maanta oo nila yaqaana ee oo nila ku soo biiray ee Soomaaliya ee shuruucdeeda akhrista ee qofka sida oo nila loogu soo diro ee xubin looga dhigo ama ilaa haddii mas-uul laga dhigayo qofkaas sida loo soo baarayo heerarka ku baxa ama shuruucda oo nila qofkii yaqaana ee Soomaaliya wax weyn baa maskaxdiisa iska bedelaysa sida loo soo baaro qofka ee loo ogaado inaa onelf laga dhigi karo cilmi weyn baa kuu kordhaya. Hadda dadkan inta badan cabaadaya ee la garan laaya waxa weeyaan dad intii dambe heshiiska la qaatay ruux walba intuu calankii qaatay uu yidhi onelf baan ahay weeye ummadda caayaysa ama baraha bulshada qoraallada ku soo qoraysa ee qof onelf oo la dhaariyey oo shuruucda onelf yaqaana oo sistamka onelf iyo mabaadiida onelf yaqaana oo xadi qarameedka oo nala yaqaana oo waxyaalaha ka mamnuuca yaqaana oo la soo baaray oo kharash ku soo baxay ma ah dadkan ummadda caadiyad ogtiin. Qofkasa laga yaabo oo nala faa taqaaniin oo wax diidan ama wax ka soo horjeedo haddaad aragtaan qofka laga soo horjeedo ama hadda kuwa laga soo horjeedo shuruucdii iyo mabaadiidii ummadda u taalibay bay baalmareen oo ummaddii bay qaldayaan sida hadda kuwan axmed yaasiin iyo riyaalo xamuud iyo xuseen nuur iyo garaadkii iyo say hadda u baalmareen ee ummadda u qaldayaan nooca kuwa u baalmaray. Markaa Soomaaliye waan wada dhibannahay geystuhu wayna wada haystaa sidii maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan loo wada badbaadin lahaa yeela. Soomaaliye sidii ummadda iyo dalka loo badbaadin lahaa yeela wadaad halkaasoo wax iisoo qorqorayaan arkaayo waan soo qaban lahaay oo wadaad reer waqooyihu dadka hadda in cagjar waalaya ku daba dhintay wey adeer in cagjar aakhariya adduun midna waxba ku gelin maayo dad wax kala garanaysana ama Soomaaliya aad wax kala garanaysaana nin walba oo maanta gubay kursi joogay gumaystoon buu inoo reebaya. Wallaahi nin walba oo maanta kursi jooga oon dan lahayn oon riyaalkiisa iyo intiisa yaree dhalalaalka una eeganaynin wallaahi inuu jiri ninku maalinka hore oo uu meesha imanayo waxbaan qabanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanba wuxuu qabanayaa dalka iyo dadka oo dhan baan u dhaaranayaa mitid Soomaaliyeed oo waxaan ahay sharaftiina iyo magaciina karaamadiina kor u qaadayaan haybuu nin walba oo Soomaali odhanaya markuu bannaanka joogu ooman yahay. Markiisa uu meesha soo fariisto oo dhadhamiya meesha oo arko sida ummadda hantideeda u lunsan karo oo arko diinweynaha waxyaalaha meel walba ka soo gelaya ama hay-adaha noqoto ama meelo uu u baxo ha noqoto ama waxyaalaha ay hay-aduhu ugu talagaleen ummadda iyo dalka ha noqote hantiyaha iyo waxyaalaha uu diinweynaha u lunsan karo markuu qof waliba arko
لأن اللو عقد شبليه دنت الصومالي وجدهانتي اللي قال إياه الله شاقو ليه ده هذا ردون كأنا اسكفروا دولة دولة ذي كذا بيسوا الله لحساب تبع يين مت هيدي اسكجر اللي يداه هذا العيد والبيوس ليه يهوا كل قبيلة يهوا كل قرن ووضع ذنيا وما دنا وحي ليها إلى اللومي سواء هذي شجع يا صومالي إن النمل مدو إن نقصي صعنا فلسطين تا والله واحد إنه ما أنت كسر كيناي إن يرتاح إثيوبيا هذا بالدور شدنا أي هذا أي جلس أي وريرسن أي قال يا إسلام بالجرين لا إثيوبيا إنك جرين لا يين أي هذا اللي يقول لك شو تيجي أي هذا أنا ما أنتظر أنا مغلي يضوي ليهين كان هذا إثيوبيا واحد اللي يلقف كي صار شجع قبل أمد دقمو ورقده سفي عنو قاتي أبا المرين بالصين يا وأميل وألم بجيب يد وقف كي عادي يا بوق ويا ما أنت دور شدة إثيوبيا واحد مودا ماشي إنه عيال هايستان مودا ما في ما لي وحي ليه وانا تشوتشني ما لي وحي ليه ما انا تشوتشني هذا انا وحي بليه هنا بالمرين بالاسكو سينا يا نيكي قبل الله يدقبوين عدي سو تبسا صوشك تأمة دقاضتي أبا المرين بالاسينا يا صوبتا إنما تقران إسان صومالي تدكي إتوبيان كاها لا ديدين دورشادي كقايب قلعا ورما ودي دينا كغيب قشو حبشي ما المه دويد واكيلا غقبتي اف كم بقدم ضيو شهاده يدي تشيت كيدي بو ولا غير لاي تكرينا قبل كودي بو وحي ربا او هرسان اني حد قبصدان انا قبصدان وحي ربا او هري و سودانيو اليو نمكي مصر هاوا سو هوبي قبل يا ويل با انتي لو ولا تبر او لو هوبي ودريس عصب لو كاني بميل والبعد إثيوبيا كشدا يانو إنه قوان بابا صورتا قلع إثيوبيا بكا قوان مركا ماشا لو ملاينا يا إنه دورشو بين أبورا أو إنه سرحادي كدا عيسي أي لو ملاينا يو وقبل كان صومالي دا ومانتا حسبيا دي أونا لفي يو حسبيا دي كالي كتيرو ودنا أي ديدين إنه كقيب قلعنا يوحا أي مخراتيكا هذا ويوحا لاليين بي ديدين darraad waxaan u maleeyay saddex bari baa laga misleba bari baa laga jooga goortay gudigan doorashooyinka Itoobiya oo xil saaran ay yiraahdeen bataata ma waan joojinayba yiraahdeen gobolka Soomaalida kaararkii la bixinayo waan ka joojinayba maadaama oo musuq uu meesha ka dhacay oo wax istaba mari badan iyo ceebo badan ay dhaceen gudi madax banaana loo dirayo oo la soo baarayo waan joojinayba yiraahdeen maanta wax ilaahay qofkii soo sheega ruux kaar qaatay oo madar heli Itoobiya ugu soo bishaaray abaal marin baa la siinayaa beelay oo meesha asal oo kale ilaahay baa ku dhaariyay dawlad baa ka jirta taas sidaas bay reer galbeedku doonayaan inay ku gumaysato dad aqli lama aha Itoobiya dad diin lama aha Itoobiya halkii la weydii lahaa Shiinaha gantaal ka fukaday Shiinaha gantaal ka fukaday beelay gantaalkii waxa la yiraahdaa adduunka dal waliba wixii siyaado kugu soo dhacaya Afrika oo dulmar maray baa la yiri Soomaaliya lagu arkay Itoobiya waxay tiri waxa laga yaabaa inuu dalka Itoobiya ku soo dhaco shacabka reer intay ku way dawladda Itoobiya intay hada shay waxa kulaada shacabka reer Itoobiya meel walba ay joogan waxaan ugu baaqaynaa in madaxa koofiyad ku xidhaan waa gantaalka hadduu maanta gurigaan aan hadda ku jiray ee dabaqa labiye tobanka dabaqa waa gantaalka hadduu ku dhaco aan quruur xumooye dhagax yar oo isku yaala aan laga arkaynin waa waxay ku leeyihiin koofiyadaha ka xidha marka Itoobiya maanta waa meel burbura taas sidaasaba maanta Soomaali la doonaya ilayna dul saaro la doonaya aan aqli lahayn diin lahayn haddayna qabsatana oo badda ay naga soo hormarto oo inaga qabsatana oo dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan inay qabsato ogaada Soomaaliya qof Soomaaliya oo gabadh iyo wiilba adduunka meel walba iyo degmo walba ka joogto inaad nabad ugu seexanayni kuna noolaanayni taa ogaada waa hore anaga nala xasuuqi lahaayo ruuxna laga ma reebeen haddii maanta Soomaali weynayna dhinaca nagu haynin
oo meelo aan ku fokano aanan helaynin aanan helaynin meelo xitaa haday dagaalka Soomaalidaas ay wada gasho meelo aanu hub kala soo degna hadaan aan helaynin oo calooshu u gali lahayn oo Soomaali oo dhan ay wada saydeeli lahayd wallahi waa horana la dhameyn lahayd ruuxna laga maarkay intii aanu ku cifinayna waxa ay Soomaali weynta aan islaahay waa xor iyo badda Soomaaliyeed aan islaahay waa xor oo dad Soomaaliyeed ba haysta iyo rajadii aan idinka qabnay haddii ay soo dhamaato ogaada wax haddeen in kala dambeyn mayne sayidkii waa waxa laga hayaa waxaad iga dambaysaaba goortii lagu digtay Soomaali wax u qabata uu waayo ma Soomaali ay saf kartaan oo isfahmaan markuu waayey ee Soomaalidii nin walba oo Soomaaliya lagu dhaqaajiyey ay isfahmi waayeen wuxuu yidhi waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta ah wallahi ummadda reer ogaadeen iyo ee gumaystuhu haysto haddaad baddaas iyo Soomaaliyeey ay sidaa idiin si dhex gasho oo ciidamada Mareyniska ay badda Soomaaliya ay qabsadaan Itoobiya Soomaaliyeey meel walba jooga ama Jabuuti jooga ama NFD jooga ama inta xor baanu nahay la joogee kale wallaahi wabillaahi watallaahi inana kala dambeynaynin dhagax xun baynu wada qaadan doonaa ogaada adeer Soomaaliye ninkii laga tuuriyo dheerada la eegi doona bal hadduu dhagax wax idii dilay ilaa idinkiiba halkaas dhigaya Soomaaliye goortaasayn isugaan doonaa bal ninku qabiil wax u qabto bal ninku hebel wax u qabto hebel baa madaxweynaha ninku wax u qabto goortaasayn isugaan doonaa nin maanta Soomaali meel jooga oo hor jooga iyo kuwa uu lacag u daadinayo oo wada reer hebel oo wada ilaashanaysaan unbaa guud ahaanteedina wada qurmiso oo bartayna wada dhigtay Soomaaliya gooran maanta ahayn baad ogaan doontaan haddii aan hadda si deg dega dad dal yaraa oo sidii SWL oo kale is abaabula oo ilaahay dartii iyo Soomaalinimo isu abaabula oo wada ciil ka dhargay oo muwaadiniin wada qiiraysan haddaan la helin walle bilow talle waa laga shalayn doonaa inaa asaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.